qofka muslimka ah iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaada. salaada haddii meesha ay ka baxdo qofka ha tirsanin waa qof gaala. si kasta oo wadaad uu rogrogo oo mas'alo walba meel loo wado, culimmada isku khilaafeen, wax kastoo la yidhaaho qofka ma tirsana. waxaan salaada ugu hormaray maxaa yeele, maadaama nebiyu ilaahi nuux iyo wiilkiisa calaaqadooda ay ku salaysnayd calaaqa caqadiya oo caqiidadii markii lawaay ay kala baxday, baa adiyo aabbaha waxaa idinkala goyn kara salaadaagu. haddaadan tukanana muslim aadan ahayn, aabbahay baa sheekh ahaa iyo aw ahaa iyo faqiih ahaa iyo reer ahludiineed baan ka soo jeedaa iyo soomaali baan ahaa, intoo ma qabanayso? maxaa yeele salaada marka laga tago qof tirsan maaha. allah subxaanahu wa tacaalana qur-aanka waxa uu ku yidhi, maa salakakum fii saqar qaluu lam nakum min almusalliin. marka la weydiiyey ahlu naarka, war naarta saqara la leeyahay, war maxaa idinku guray, maxaa idin geliyey naarta saqara? lam nakum min almusalliin, maynan tukan jirin. idan waxaa muuqata qofka hadduusan tukan, haddii xitaa la yidhaahda maya kaafir maahin inuu ahlu naar yahay, waa muuqataa. ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka isaga ku sheegay waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu kasbada naarta. qofka hadduu rabay inuu ogaado ma naar buu ku socdaa mise janna, salaadiisana ha u ku wargalo. hadduusan tukan ha ogaada meeshuu ku socda inay naar ay tahay. masalada in la fahmo wey. salaada marka waxay leeyihiin culimmadu, dadku waa laba nooc, ninna salaadii oo dhan buu ka tegay. waxay leeyihiin nebiga sallallahu calayhi wasallam xadiid baa wuxuu ku tilmaamayaa qofka salaada ka tegay camalkiisoo dhan inuu burayo. shanta salaadood ma tukatid sooma? camal kastood qabatid, ama adugu dad u gargaar, ama adugu biil dir, ama adugu soon, ama meesha doonta ka dhac, camalkaas ka kacweey. maxaa yeelay waxaa laga qaadanayaa xadiidka nebiga sallallahu calayhi wasallam ee tilmaamaya camalka inuu burayo. tayib, waxaa jira marka tarki jus'i baa jira. shanta salaadood salaad baad ka tagtay, duhur baad ka tagtay, ama casir baad ka tagtay, ama maqrib baad ka tagtay, ama cishaad ka tagtay, ama salaad fajar baad ka tagtay. hal salaado haddaad ka tagtay maalinkaa salaadiisa ku deysay, maalin dhan baad tukanaysa, laakiin hal maalin, maalintaa dhan aad tukanaysa, hal salaadood baad ka tagtay. salaadaas aad ka tagtay sababteeda maalinkaasoo dhan salaadiisa waa ka kaca. waa meesha ibnu qayyim aljuziy uu leeyahay atarku alkulli fi muqaabili alibtaali alkulli, aw alibtaali alkulli fi muqaabili atark alkulli walibtaali aljuziy fi muqaabili atark aljuziy. hal salaadood maalinkaas camalkiisaa ku daayay, salaadahoo dhanna waxaa ku daayay, camalkaagu dhan baa ku daayay. maxaa qofka mar waxaana meesha ka muuqata waxaa lagu xukmiyey qof aanan muslimiinta u tirsanayn. idan salaadahan kulluma marka kubadda la daawanayo, salaadahan kulluma marka turubka la ciyaarayo, salaadahan kulluma marka aanu dul fadhinaa daatooyinka iyo kombyuutarada la dul fadhiyo, salaadahan kulluma qofka marka uu jaatinka iyo baaltooga uu ku jiro, salaadahan kulluma marka facebooka iyo fasaad buugga lagu jiro, salaadahaasoo dhanba ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku weydiinaya. haddii salaadahaago dhan aanay tirsanayn oo aad meeshii aadan salaadba aadan u istaagin, camalkaagu kulluhu baatil. haddii hal salaad ay kaa tagtana, camalkaa maalinkaa ma xisaabsana. waxaad ogaataa masaladan kale culimmadu ay tilmaamaan, salaad la leeyahay waan qallaynaya inaanay jirin. qalluhu waa qofka markay hurdo ii kaga tagto iyo markuu halmaan uu kaga tago, laakiin anoo fadhiya oo kubaddii daawanaya oo banoonigii ii socda oo marka salaada la adimana aan leeyahay, maya rigooradan ha dhammaato, maya shoodkan ha dhammaado, maya kaambiyada ha la gaaro aan leeyahay, welina meeshii aanan ka kicin, remuutkii aan ku dhegganahay, salaada saa ku tagta haddii kun salaadood aan ka daba tukada ma qallaysmayso.